muhiimadda ciidamada badda waa ilaalinta biyaha iyo xuduudaha Soomaalida. Waxa ayna hore qalab ahaan u lahaan jireen 25 markab oo sawaariq dul saaranta iyo dooma dheereeya. Taliska ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waxa ay qayb ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwooda lagu kalsoon yahay kana bixi kara in ay biyaha Soomaaliya ka difaacaan cadowgooda soo jireenka ah. Guud ahaan xeebaha dalka Soomaaliya oo 2 jeer ka weyn cabir ahaan dhulka ayaa waayadan dambe hooy u noqday maraakiibta sida sharci darrada oo kalluumaysata ku-aasida qashinka haraadiga sunta warshadaha dalalka hore u maray ku daadiyaan iyo kooxa burcad badeed ah. Waxa ayna sheegeen saraakiisha hogaamisa ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed inay la dagaalamayaan kooxaha si gurta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed Admiral Guud Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo khudbadiisii ugu dambeysay ee xubnaha uga sheekeynaya taariikhda uu leeyahay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed sida uu ahaan jiray iyo haatan isha ka muuqato ee farbarnaanta ugu horeyso. Admiral Guud Faarax Qare oo hore u ahaan jiray taliyaha ciidamada marineyska dalka ayaa khudbadiisii ugu dambeysay ee xubnaha ciidanka uga sheekeeyay taariikhda ciidanka marxaladihii uu kala duwanaa ee uu soo maray awoodihii uu lahaan jiray waajibaadka loo agmaday baahida uu qabay ee in badda Soomaaliya aanay lahayn xuduud la og yahay. Saaxiibkan oo ah taliska ciidanka badda oo laga maamulo dastuur ahaan xeebaha Soomaaliya oo dhan ayaan u fadhinaa anagoo taliya ciidanka badda ee difaaca xeebaha ah ayaan saakay. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo khudbadaydii iigu dambaysaa dhihi karaa ciidanka dhexdiisa, inkastoo shaqo kale aan u socdo ee dowladdu leedahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma da'yari ciidanka waxaan ku soo biiray 1968 anoo xidig la ah, xidig la noqday 1960 ku soo biiray. Kacaanku markuu dhalanayay sarkaal hal hurin wataanay 100 iyo dhowr nin ayaan watay. Ciidanku waa dhismaayey, ha ahaato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, ciidanka dhulka, badda, cirka intuba waa dhismaayeen. Sartaan gadaasheenna oo la dhisay 1989-kii waxaan ka ahay taliye xigeenka ciidanka badda. Xafiiskii koonahaas galbeedka oo ku yiil 1982-kii taliye ciidanka baddan halkan ka ah. Xafiiskii koonaha bari oo ku yiil dabaqa 3-aad. Shalay waxaa ii waramayay taliyaha cusub ee rabo maanta inaan xilka ku wareejiyo. Wuxuu igu yiri adoo halkan taliya ka ah 83 anoo xidiglaha la ii kaa keeno yiri magaca waxaad igu tiri magacaha meday baa la yiraa. Oo war meday meher bay dhabaataa, magacaas bay dhabaa la baxdee. Haa, waxaad ii tiri bay dhabaa loo bedelo barbara sow dalka usoo barto. Maxaan waxaan aad ugu faraxsanahay ardadaygii iyo saraakiishayda anigu aan soo tababaray inay saaka igala wareegayaan xilka, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Kuwa dhinacayga fadhiyana nimaanan taliya u soo ahayn ma jiro. Taas horta farxad weyn bay ii tahay. Aan marka taariikhda ku laabto, maalintii dowladdu burburayso ciidamada Soomaaliya halkay joogeen waa la ogay. Laakiin waxaan rabaa inaan isku taago ciidanka badda. 25 markab ayaan lahay oo qaar ka mid a sawaariikhda ugu dambeysa adduunka u wado, qaarna ay wadeen torbeedaha, waa sawaariikhda badda ku dhex socota, kuwana madaafici waaweyn ay wadeen, kuwana ciidanka dhulka ee taangeed ayaa laga saaro xeebaha laga dejiyo ayaan lahayn. Maalintaa burcad badeed ma jirin, wax badda naga wasakheeya ma jirin, wax baddeenna khayraadkeena ka xadana ma jirin, guud ahaan wax balaayaa ma jirin. Badda Soomaaliyeed gacanta ciidanka badday ku jirtay, sidaasaa dowladda Soomaaliyeed siyaadadeedu baddeeda ay uga sugneyd 200 oo mil badeed oo u degata 3,333 shimbir aanan raalli kayn kuma kor dega jirin. Dayaarada 6 dayuuradoodna waan lahayn, subax kasta saan u baxda, waxay soo sheegtana markab durbadiba haadaya iyo dayaarada haadaya ayaa jiri jiray.
نصيب دار روحي دالك كودع واكودع عين وان انونا وان ودع عين مردم بي وحاقيدا كلي ويري لابدي كونية توضبادي مدانا عبد الله مدحوين عبد الله يوسف الله ونحرس أبا أندولا حيوك دالك سوماليدا الله يقلي لابسانا ناح هوشي سعطانا وحكا وضن انهو قامني كوني السقال لبدي كوني السقال كي شيخ شريف أي مركلة تليها عيدا كبدأ إيه مقعب تليها عيدا كبدأ سديتي الله مدي أن كلها إن لباتن إيه شن مركب طبعا إيه لما أورور أو كوي بدأ لغا تورا شن إيه تومن بر إلى رو بدأ كو تهدس شن دوكسي أو حلوغ برتو إيه إنتا صور دسما أهاي أن سديتي الله مدي تليها كأهاي إلى أي وحوق الدر الله مدي كوني سقالكي إن شي شريف إيراد ميل عد كبلاو ميل عد ميل عد هل كان جبر نغان سوماليا يا بطربان دهن نصيب وناك مانتا رق بدنا نو جوغا أو تبابران أو بدو حكا قباكرا شندو مود أيان لين هاي أو شقادة كجرتي مود الله بصنا سدح صناعة افردو موت هداد ايا تركي قو نسيون لو ريقني او دوان ايقونا بدا سوغلي دونا ما انتا واحين جوغنا ان نلو بلان قاداي سرطان ان نلو ديسو ميدان تلسكا بلان قاد كيدي واحي سنة دكيدا ان نلو ديسو صلقق ايدان كبدا حكومي دونا ان شاء الله بربرا بالكي هوبيو ايا براوي حفيزي دي سيئلا ديسو يميشي اسكر تجيه فلاهي iyo dekeda dekedi ay ku soo xira lahayeen maraakibta afarta ee walaalayna Turkiga noo keenay idana waa nolo balan qaadanta dhawaanay bilaabanaysa duksiga ciidanka badda in la dhiso ee la qalabeeyo ayadana waa nolo balan qaaday maanta intaas oo dhan ragga waa noo jooga sagaal doomad waa noo joogta aqooniyo tababar waa leenahay waxaan sugeynaa oo kale hadda oon rabnaa inaan ku darno lix markab oo meel dhexaad ah oo wata 12 doomood oo kuwa aad u dheereeya ah ayaan ayaguna sugeynaa sanadka soo socda dhamaadkiisa inay soo bilowdaan shirkad Hollandese aan kula heshiinay reer Yurub oo dhan waa daba yaalaan waana la og yihiin waxaan rajaynaa dhawaan inu noo yimaado 18 markab oo aan dhigi karnaa haddana 9 haynaa saaka waxaan uga tagayaa meeshaan insha Allah 27 markab iyo doon oo ballan qaadan oo qaarna yimid ee qaarna soo socdaan ayaan uga tagaynaa saaka meesha inta hadii la helo ay gacantayna ku soo dhacaan waxaan qabaa 900 iyo wax la jira dhibaatada badda naga haysata inay joogsado burabadeena la arki doonin khayraad badeedo la xadana oo dhamaad doono xumaan oo dhan iyo wasakh wasakhaynta badda iyo dadka ku safraya sharci laan badda ee kontrabandada hubka isaga gudbaya waxa soo dhan inay joogsadaan oo arintu arin sharciyad noqoto badduna ay hoos timaado umada Soomaaliyeed ee dawladdeeda ay noqoto insha Allah inta dadadeed waxaan rajaynayaa oon ka codsanayaa saraakiisha dhinaca fadhida talee ku xeenka koobaad talee ku xeenka labaad saraakiisha waaxiya iyo taliyaasha ee ciidamada joogta inay si wanaagsan oo niyad sami ah ula shaqeeyaan taliyaha cusub oo usuguna aan duurka ka imaan isla ciidanka badda ka soo dhexbaxa waa saaxiibkood kolba nin ayay ka mid ah madaxa ahaalahay waa in asaga lala shaqeeyo waa in gacan la siiyo khibradi aad kasbateen 5 sano meesha ugu soo horeysayna inaad u gudbisaan anigu farax ahaan meel dheer ma tegin xafiiskay waa kan eridiin aan ku yaal halkaan aan fadhiyo wuxuu u jiraa 100 mitir u jiraa waxaan madax la iga dhigay hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed haddii aan kor ka ilaali jirnaa daan ciidan badeedna haddii baraktika aan ku hoggaami jirnaa ciidanka saaka waxaan u baahan inaan hoos u galoon cilmi ahaan aan badda u ogaano ku hoggaamino war badda maxaa khayraad noogu jira khayraadku maxay kala yihiin ma mid noolaa ma mid dhintayba waxaan ka wadaa kuwa aan nooleyn
waxaa loola jeedaa batroolka, gaaska, macaadinta, mineraalska loola jeedaa. Maxaa noogu jira badda? Halkay hadday ku jiraan mise leegyihiin, halkay uga jiraan? Waa arrinta hawsha hadda la xil saaro layska rabo. Baddan 20 cilmiyaa ku jiro kala badan, midaan war badan kaynana ma jiro, xataa xuduudaha baddayna ma lama hayo. Anaga Kenya xuduud la ogyahay ma lihin, aniga iyo Yemen xuduud la ogyahay ma lihin, aniga walaalahayn Jabuuti xuduud la ogyahay ma lihin, aniga Seychelles xuduud la ogyahay ma lihin. Baddan sheeganayna masaaka xuduud nooma leh. Maxaa noogu wacan ogaa la'aan iyo cilmi la'aana noogu wacan? Waa arrinta keenta in la abuuro hay-addan anigana madax leeyaga dhig. Hay-addaasanu socdaa, idinkama fogi ciidanka baddow. Wax alla wixii tabar iyo khibra aan leeyahay iyo talo aan la talayahay, taliyaha cusub aan baan gacan siinayana waa iga diyaar. Idinkana waxaan idinka rajaynaa saan hore u sheegaba inaad maaragtay gacan siisaan si ciidanka inuu baddu uu u gaaro halkii uu joogi jiray inuu gaaro ayaan rajaynaynaa. Uu bilowday markii ciidamada Soomaali asaaskeedu bilowday oo Talyaaniga oo dalka kusoo noqday 1910-kii asagoo ka wakiil ah unada uga wakiil ah inuu Soomaaliya gaarsiiyo xorriyad 10 sano muddo ku sabab. Markaasaa waxa bilowday ciidamada la asaasay, ciidamada Soomaaliyeed asaaskoodu markaasuu bilowday. Ciidanka baddana waxaa la bilowday koox la dhihi jiray kooxdii mariinada oo xilkeedu ahaa arrimaha dekeda, soo xiridda maraakibta, siisagootinteeda, hubinta nabadgelyada dekeda. Umuurahaas ayay qaabishana jireen ilaa laga soo gaaro 1964-kii oo lagu soo wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee 1965-kii 10-kii February ayaa mara 6 markaba ugu soo horreysay ciidanka baddu ay ku soo xirteen Berbera. Maalintaas oo ahayd 10ka February 1965-kii ayaa loo tirshaa in ciidanka baddu dhashay, ayaa loo tirshaa. Hase yeeshee xididdiisu waa dheerayn, waa mahadsantii. Bilxaqiiqa annaga muddadii aan hadda ciidankana loo magacaabo 2009-kii iyo maanta, bilxaqiiqa waxaan islaanaa wax weyn baad qabatay. Anugu waxaan ahayn ama anugu ahay sarkaalka kaliya ee loo bedelay meelaan cidna jooga oo la yidhi ciidanka abuur. Ragga kale ciidan meel la joogaa madax looga dhigay. Waxaaba guul ahayd meel cad wax ka bilaaw ee intaan ka soo saar iyo maraakibtan idin sheegin. Number one, muddadii annagu hadda ilkaan joognay 350 qofood ayaan tababarnay, 5 doomood oo hubaysan ayaan diyaarinna oo noo joogta. Runtii waxaan idiin sheegaa dowladda Soomaaliyeed intay ku lahayd waa koobneed. Shacabka Soomaaliyeed ayaan ka keenaa, runta idiin sheegna ayaan wax kasta ka keenaa, gacan nagu siiya, xataa doomo waa nalsii, gacan waa nalsii. Dhismada halkan aad ka muuqdo iska aad u jeedaan dowladdu ma samayn, dadka deriska ama badda xiriirka la leh ayaa noo sameeyay xafiisyada oon xiriirka fiican la leena. Okay, annaga marka waajibkeena asaasiga oon hadda waqtiga aan hayno oon soo kordhinay dekedda xamar oo ugu asaasan dekedaha dalka ama jamhuuriyaddan ama dowladdan wax ka soo galaan, nabadgelyadeedu waa arrin muhiima. Annaga ee AMISOM waa qaybsannay dhinaca koonfure, waxaa mas-uulka AMISOM, dhinaca waqooyina annagaa mas-uulka ah. Waxaa jira halkan xamar ilaa 5 dekedood oo macmala oo mid la arkaba aan waardiye ka hayno. Maxaa jira waxay xiriir la leeyihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Xamara laga taakulaya, risaas ku taakulay, hub ku taakulay, raashin ku taakulay, lacag ku taakulay, shidaal ku taakulay, mid la arkaba ishaan ku haynaa. Admiral Faarax Qalay xilli oo xilka ku wareejinaya taliyaha cusub ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed, madaxweyne Furwa ayaa soo hadal qaaday in ay dhib ku qabaan dhul ay si sharci darro ah ku bixiso dowladda hoose ee xamar, wuxuuna ugu dambeyntii ciidanka u rajeeyay guul iyo in waajibaadkooda ay gutaan. Waxqabadka inay ka mid tahay aan qabanno runtii. Waxaa kaloon howl weyn ka haynaa dhul xeebeedka ilaalintiisa xil naga saaraya. Wasaaradda gaadiidka badda ayaa bixinta dhul xeebeedka
meel badda ka fog 450 ilaa 450 oo halkaanu ka mid tahay, dhulka ku yaalla oo halkan laga bilaabay koonfur la aado raaski Amboni, waqooyi la aado xuduudda walaalaheen Jabuuti aan la leenahay 450, wasaaradda gaadiidka baddaa bixi karta, ciidanka baddaana mas-uulka. Annagu hadda xamar lamadiisa dhinac ayaan aad iyo aad mas-uul uganahay, dhib fara badanna waa naga haystaa, wasaaraddana waa kala haystaa. Sababtu maxay tahay? Horta dalkan waxaanba kala baxsanayn, munishiibiyo maxay mas-uul ka tahay, wasaaradda kalesa maxay mas-uul ka yihiin? Buuqa noogu weynun maalin kasta ciidanka baddu xalliya waxaa ka mid ah dhulka munishiibi ay xeebaha ka bixiso idoon xaq u lahayn, iyo dimaniyaale oo dhulka bixiso lama warqoodaan oo timaada tiimina shibe waa tuura marka sharcigaa sidaas. Ninkina waxaan dhahnaa raallahw, raallahw ma hadow diidan, waxaan dhahnaa ma jirto. Marka sidaas awgeed nabadgelyada dhul xeebeedka ilaalintiisa sharci kusoo dabaaliddiisa ciidankan ayaa ku howlan. Marka waxyaalahan qabanay ma koobi kare intii yareedoon joognay, laakiin bal haddaadna sii weydiisa waxaa laga yaaba wax kale inay soo baxaan. Waa mahadsantid. Taliska ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waxaa la soo gudboonaa duruufo badan oo ay ku sabreen dhibaatooyinkiina u dulqaateen. Waxa ayna haatan diyaar u yihiin ilaalinta xeebaha dalka sida maraakiibta ku howlan kalluumeysiga sharci darrada ah iyo adeegyada kale. Ciidamada difaaca badaha Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay xasiloonida ku soo celiyaan dhammaan xuduudaha badaha iyo biyaha geyiga Soomaaliya. Muuse Maxamuud Jiiso.